dagaal u dhexeeya maleeshiyaadka argagixisada ee al-shabaab ayaa ka soconaya degmada jilib iyo nawaaxigeeda, sida uu warbixintan ku faahfaahinayo wariyaheenna axmed maxamuud jaamac. kooxda argagixisada al-shabaab ayaa waxa ay bartamaha degmada jilib ee gobolka jubada dhexe ku weerartay horjoogayaal u badnaa ajaanib oo kooxda ka mid ahaa. dagaal dhex mare laba garab oo argagixisada ka mid ah waxaa ku dhintay abu yuunis oo al-shabaab saraakiishooda ajaanibta ka mid ahaa oo ka soo jeeda dhalasho ahaan dalka masar. dagaal kale ayaa aroortii hore ee maanta ka dhacay duleedka degmada jilib, gaar ahaan waddada isku xirta bu'aale iyo jilib, waxaana dagaalka iskaga hor yimid laba ciidan oo kooxda jabhadda argagixisada al-shabaab ka mid ah, qaarkoodna ay u badan yihiin ajaanib ka cadhaysan dilkii horjoogahoodii abu yuunis. tiro kale oo saraakiil dhanka barobagaandada ah iyo kuwa u qaabilsanaa marin qaabinta bulshada iyo guddoomiyihii degmada jilib oo ahaa ajnabi ayay saaqay xabsiga dhigeen. dad gaaraya labaatan kale oo saraakiil iyo askar isugu jirtana waa ay reertay kooxda argagixisada al-shabaab saacadihii lasoo dhaafay. in saraakiilsa sare oo kooxda argagixisada al-shabaab ka mid ah looga shakisan yahay inay ka mid yihiin kooxda argagixisada daacish, waxaana dhacdadan salka ay ku haysaa kala fikir duwanaanshaha kooxahan argagixisada ee gumaadka ummadda soomaaliyeed u heshiiyey sanadkii 2013 bishii juun 30-keedii. sidaan oo kale waxaa bartamaha degmada baraawe kooxda argagixisada al-shabaab waaxda amniyaadka oo ka amar qaadanaya markaa hogaamiyihii la dilay axmed gudane ay ku dileen ibraahim xaajaac miicaad oo loo yaqaan macalin cali iyo cabdixamiid xaashi colhaya oo isna loo yaqaanay macalin burhaan. raggan oo dilkooda basood loo adeegsaday ayaa xilli salaadii cisha ah oo fiidnimo waxa uu ka dhacay degmada baraawe, waxaana ay isku dhacsanaayeen hogaamiyihii al-shabaab gudane oo qaarijiyey. dhammaan waxa ay kooxdan isku bahaysteen dilka dhaca iyo boobka ummadda soomaaliyeed iyo sidoo kale kufsiga aan loo meeldayin ee gabdhaha aan qaangaarin, waxaana al-shabaab ay hadda wajahayaan isku dhac dhexdooda ah iyo culays kaga imaanaya dowladda federaalka soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah oo dagaal toosa ku haya kooxda argagixisada al-shabaab ee uu gobolkoodu dhacay. axmed maxamuud jaamac, jubbaland tv, kismaayo.